aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmada jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobollada iska timid ee caawa kulanka ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan soo dhaweeyaan ugu mahadnaqayaa. Sidii raggii horeba yidhi, qiimaha ay ku leedahay culimmada dalka iyo bulshada waa mid weyn oo dee waxaba la yidhi waa warasadii ambiyada. Culimmadu waxaan raacsanaa fikradda ay ahayd diintu waa asal, dowladda iyo shacabkuna waa ilaaliya. Saa darteed qiimaha ay leeyihiin baan ugu soo dhaweynaa, waana ku qadarinaynaa. Culimmadu intii ay sheegtay waan ku raacsanahay. Sheekh Cabdillaahi arrintii ka mahmahay wuxuu laba midna kulmiyaa laga helay midda mucaaradka. Dardaarankiisi ahaa edeb iyo nabad iyo af wanaagsan ku tartaba ayaa noogo lahwana laga helay. Insha allah walaaladii waa laga heli doonaa. Waayo deena tartama baa loo dhiso haday tartankay joojiyaan iyo waana jirayba markaa. Laakiin dardaarankaa nabadda ah in laga helo nool baa u baaqayaa nabadda ay noodana. Qodobka labaad, dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Ducaa iyo tawo ilaahay la baryayo haddana camal baa laynaga rabaa. Abaaro way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaba adee taalle. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go-a Soomaaliland ee diintii nagu waajibisay inteena waxaysa abaaraha way naga saari karaan. Gaala baryadeeda waanu kaga bixi karaa iyo bini aadmi. Dadkeena dhibatada waa ka saari karaa. Sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano, hay-addii sekada waa la sameeyey. Wasaaradda awqaafta haysa waa qayb ka mid ah culimmadan u diinay. Culimmadu marka dhowr sano jirta arrintaa weli tallaabo ma lama qaadin. Sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameeyo dadka faqriga looga saarayo, ilaan dowladihii Islaamka ahaaba sekadu bay kaga saareen oo waxay ila tahay sekadu biyaro way noo qaban karaan. Weli roobkeenu sanadkii helnaa way nagu filayay haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcan dhulka qaybo ka mida loo ogolaadana waa la qaban karaa. Marka waxaan ku dardaarayaa culimmadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimmadu oo ay wasaaradda culimmadu hogaaminayso. Halkaa waan tabayaa taladiinii sanad walba way soo noqonayaan abaarahani. Cimiladu way isbedeshay, allah qadaray. Waynu arkaynaa berigii hore 10 sano iyo 5 iyo iminka waa 2 sanadood. Halkaa talada waxaan ka sugayaa culimmadu inay aad iyo aad uga dadaasho oo sekada loo rogo si dadka biyo loogu qaban lahaa, calaf loogu beeri lahaa. Haddaynu adduunkaasi geyno labadaynu keenaynaa tusaale qura eega burco allahu naxariista ninkii cabdi oo daahir markii layidhi dhowr seera hala sameeyo seerada xoolaha laga ilaaliyo gobolada dhabu way diideen. Ragga diiday dadka diidayana qaarna caqlima ahayne wuxuunbaa lagu akhriyay shaydaanaya qaarna dala gaaray ka lahaayeen. Markii dowladda hawshaa waday laysma garab taagin, waa lagu dagaalamay seeraha burco, dad baa ku dhintay, cabdooda runkoo dagaalamay. Maanta waxay noo tareenna waa loogi kii hargeysa raas waa laga soo saaray, laascaabadkii loo qooday waa laga diiday. Culimmadu tallaabooyinka khayrka ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen inay dadka ka waariyaan, inay u horseedaan wax danta qalka gudo ay ku taageeraan. Hadday ka aamusaan waa waajib ay ka gabadeen ama ay ka absaameen. Marka arrintaa abaaraha taladeeda biyaha kooka sekada loo uriya ka duwa intaynu hay-ad baryayno ee qorshe la galayo ee kiniisada wax laga soo ururinayo, anigu markaan isla eego xisaabta caqliga adduunka inu haysano way ku furan tahay. Weliba iyadoo reer miyiga xoolis laygala kaashka dadka haya magaalada ku jooga way ku filayaan inay qodaan dhamam magaalooyinka waraabeen. Magaalooyinka oo dhan, magaalada Burciye, Ceergaabo, Mooye waa lagu hareedayay. Biyo dhowey ma jiraan magaalooyinka oo dhan. Booyaha lagu dhaamiyaa meeli la gaadhayo laga soo dhaaminaya way soo dhammaanayaan. Biyo la qodaana magaalooyin adduunka ma waraabiyaan.
intu fagaar iska taago qofka soo horjeeda wuxuu door ku oranayaa ee aan diintu barnayn ee aan dastuurku barnayn ee aan shariicadu barnayn deewaanada iyo wax maqalka idinka hadda tuu inuu gurayada ka hadlo si aan dadku dee isku dhacin warbada waa muhadalaynaa waa u hoggaansana diinta islaamka inaanu ku dhaqaano oo aanu ku dhimanana qof walba kow xilka ay saarana waa diinta ilaali dastuurka ilaali diinta ilaali baa ka horeysa waana xilli saaran oo ilaahayga la xisaabtamayo oo aakhirayga sii horeysa ma amid bin aadmi aadmi kaga sii waayo taana ilaahay waafajiy anigu waa ku dadaalanaya intay la shaqaysaaba dee walaal idin allah u galo qara kanaala ilaaliya aad iyo aad baa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed